haddaad barato maalin inaad cararto waxay kuu noqon doontaa caado fadlan iska ilaali inaad cararto dabada jeediso noqo geesi ka hortagi kara dhammaan dhibaatooyinka nolosha lana qabso safarka nolosha oo yuusan kaa tegin una hanqaltaa gaaridda halka aad doonayso waad guulaysan doontaa biidnillaah haddaad doonayso inaad ka takhalustood meesha ka saarta caado xun oo aad leedahay daaqadda ha ka tuurin laakiin jaranjarada ula deg qayb yacni tartiib uga takhallus dadka oo dhan waxay ku fikiraan inay caalamka beddelaan laakiin ma jiro qof ku fekeraya inuu naftiisa beddelo waxay dhahaan wakhtigu wax waliba ayuu beddelaa waxaanse leeyahay adiga waxaa lagaa doonayaa inaad bilowdo isbeddelka naftaada ee maahan inaad sugto wakhtiga fadlan ha sugin wakhtiga ee isbeddelka bilow dadka badankood waxay sugaan shay si ay isku beddelaan kuwa kalena way isbeddelaan markay arrin ama musiibo ku dhacdo laakiin isbeddelka ugu wanaagsan waa isbeddelka loo qasday ee iyadoo la wacyigashan yahay la sameeyey midkaasi oo ka soo burqaday ama ka soo dhex baxay ama ka dhex yimid u fiirsasho doonis adag dareen xamaasad leh iyo mas'uuliyad weyn waa muhiim inaad garanayso halka aad hadda joogto laakiin waxaa ka muhiimsan inaad garanayso halkaad u socoto ma awoodno inaan shay waliba hadda samayno laakiin awood baan u leenahay inaan shay waliba samayno wakhtigiisa ku habboon isbeddelku waa jumlooyin u taagan sida musalsal ka samaysan fikirro iyo dareenno wuxuu ka dhaqaaqaa suuragal maaha markaabuu tagaa sidee wuxuu sii maraa maxaan u samayn waayey wuxuu tagaa boosteejada waa suuragal ilaa uu ka yidhaahdo barakada alle waan dhaqaaqi doonaa waana rumayn doonaa waxaan u baahanahay shayga daruuriga ah ka bilow kadib midka suuragalka ah tag waad arki doontaa naftaada oo dhex taagan ama samaynaysa shaygii aan suuragalka ahayn qorshuhu waa shay kugu kaalmaynaya inaad noqoto qofka aad doonayso noqoshadiisa